مشرح الديبان عبد الرحمن عثمان دير قادو كشرح حن الديبان نضا قولها وكيل لدى السومالي لاني قبل كسناق وقتر تميا ايا هبين كي حالي مناسبة بلارانو كشاعين ايا الديبان نمدي ساكو قبتي خول كما هوراني مقالة عير قابو مناسبة دانو هيد ميسي وين لوسو اغا سيما ايا وحكا سو قيب قلي مدح داقامي دو ديال وحقر داقون يهن هوين يدل يرتي ربادن وقورين وحا هالكاسي كهد لي ميد كميدا كسو قيب قلي ياشي مناسبة دانو وبلشادة وشيغا يقفكو yahay musharrax abdi hakeem deragaad aan abdi ismaay ibraahin oo ah nin maxaa ku dhaaday reer caarigaabo aan oo ah nin dhalinyaro ah abdi ismaay ibraahin wuxuu ku dhameystay waxbarashadiisa hoose dhexe magaalada hargeysa ka dugsigiisa sare wuxuu ku dhameystay magaalada muqdisho dugsigii badda ee farsamada gacanta jaamacadda wuxuu dhameystay xilliyadii aynu soo noqonay ayuu jaamacadda u dhameystay waa injineer abdi ismaay ibraahin waxaan ku soo dhaweeynaa gaama furan sidoo kale waxa halkaas hadalkaysaga kala dambeeyay xubnaha isugu jira uqaal salaadiin haween dhalinyaro iyo marti sharafti halkaas ka soo qayb gashay oo si weyn u taageeray una soo dhaweeyay musharaxnimada abdi hakeem ismaan deragaad abdi ismaan xildhibaan abdi ismaan deragaad runtii anagu rag saaxiibo baan ahayn waa nin u qalma masuuliyadan ayaanana waa ku taageeray markii dhalinyarada la eegay oo la soo qorsheeyay waxaan isla garanay abdi ismaan nin u qalma yahay xildhibaan aanu tala ku gaadhnay waayeel iyo dhalinyaro ismaan deragaad oo musharaxa waxaanu ku soo dhoweynaynaa galbood furan annaguna waa ku hambalyaynaynaa musharaxnimadiisa waxaan leeyahay war waxa wax doortaa waa dumarkii dhalinyarade aynu doorano ninka dhalinyarada dhalinyarada oo lacagkeeda siino kolley cadaalad baa lagaa doonayaa inaad dadka ku wado jira cadow cadowga u noolow ha ciirsana saagcad kaadaya misana ha u noqon adoonada kuwaan ceebtaada raadin kuwaan kuwii curad ku hibeeya bulshada ku noqota ciirsi inaga codayna haddeerba waynu nimi waynu soo ajiibna berina insha Allah waxaan ka baryayaa inaydin beritoona codka siisaan wuxuu cabduu baahay waa cod xididii xigaalba waynu joognaa ilaahay waxaan u baryayaa inaynu wasduro aadan cabdi u soo dhaweynaynaa gamcafuran baan u soo dhaweynaynaa dhalinyaro iyo haweenna waxaan doonayaa cabdi sida aynu caawa isugu nimi inaynu maanta ku xigtana aynu ka sii badnaano qof walba qof wacyi geliyo wasalaam halkan waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa cabdi cismaan oo ah musharax u taagan golaha baarlamaanka cabdi cismaan oo hanan kara waxa laalay iyo wixii gobolku u baahan yahay inuu ka qabanayo cabdigaagu baaroon ayaa sidii ahay dadkii ka horreeyay iyo dumar baraha ay yiraahdeen aweeye xilkaa loogu saaray allaha ku fudleeyo gabagabadii munaasibadana waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan cabdi xakiim cismaan deeraga oo bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan waxaan ka muujinayay hankayga siyaasiga ah ee ah inaan isu sharaxo golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland waxaan aad idinka codsanayaa codbixinta waxa ka horreeya kaarka diiwaangelinta inaad marka hore isdiiwaan gelisaan kuna wacyi gelisaan bulshada inta halkan fadhida iyo intay naga maqanba inay isdiiwaan geliyaan bacda diiwaangelinta waxaan idinka codsanayaa oo aan marti idinka ahay inaad codkiina siisaan marka waad iyo mar labaadna waan idinku celinayaa waana idin salaamayaa cabdiraxmaan axmed.